maamulka laascaanood ayaa ku hanjabay hadii qashir lagu rido inay qabsan doonaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Tan iyo intii ay la wareegeen gacan ku haynta deegaankan, waxayse soo taraayay hanjabaado iyo hindise ay gobolka Sanaa ku hunguriyeen. Haddaba maxaynu ku ogaan karnaa dagaalada ay abaabulayaan beelaha dhulbaxantay iyo ciidamada ay diyaarinayaan doonayaan inay ku duulaan magaalada Ceeri Gaabo? Sababaha ka dambeeya dhaqdhaqaaqyada tan aan suurtagalka ahayn ayaynu warbixinteennan ku falanqaynaynaa. Libina ay si lama filaana u heleen 25-kii bishii 8-aad ee 2023 oo haatan sanad laga joogo ayay ku ledilayihiin beelaha dhulbaxantay, taasi oo ay kula wareegeen magaalada Laascaano. Maxaabiis iyo tiro saanad ah oo ay ilaa iyo haatan sidii ku haystaan. Mar kale waxa ay doonayaan inay kordhiyaan dadaalkooda oo la wareegaan deegaamo cusub, iyaga oo isfidinaya calanka Soomaaliya ee buluugaana sita. Qorshaha magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta u ah gobolka Sanaag ayaa waxa ay ku jireen muddadii sanadka ahayd ee ay libtaasi lama filaanka ah haysteen. Isku dayo badan oo isdaba jooga ayaa fashilmay, kuwaasi oo ay ku guuldareysteen, balse kama ay harine weli hadafkoodii waa halkiisii, waxaana ay hubaynayaan ciidamo iyaga oo abaabulaya. Qorshayaal dirireed oo ay Laascaanood kaga soo guuleysteen waxaana ka mid ah qorshaha lagu midaynayo bariga Sanaag iyo bariga Sool oo la doonayo inay labadaasi gobol isku jaan noqdaan. Doonista maamul hoostaga dowladda Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ayaa ah hadaf soo jiray muddo 10 sannadood ka badan, kaasi oo qori isu dhiibaxa inkasta oo aanu marna guuleysan. Sababaha hortaagan ayaa ah kuwa ay dadku ka dhiirigsan yihiin. 3 gobol ayaa magacooda ka muuqda, hase yeeshee 2 degmo ayaa gacanta ugu jira. Tanina waa sababta aanay u nasanayn ilaa iyo ay soo helaan 3 gobol. Uma muuqdo lahaanshaha deegaan ahaaneed, kumana xisaabtamayaan, balse waxa uu hadafkoodu yahay inay gaadhaan meesha ay doonayaan. La wareegista magaalada Laascaanood waxa ay u ahayd dhiirigelin weyn falaqeeyayaal milatari oo si weyn u odorosay qorshaha diririyeed ee ay doonayaan xulufada bariga Sool inay isku ballaariyaan, ayaa waxa uu u muuqdaa mid labaad ku dar inay dacar ku noqon karayso. Inkasta oo wararka dhigaha dadka Soomaalida laga bediyey ay yihiin Sool iyo Sanaag iyo Cayn, balse dad isyaqaana iyo dal qiyaasan ayaa deegaankani ku yaala. Haddii reer loo qaybsadana nin waliba inta uu ka heli karayo ayuu ka warhayaa. Safarka madaxweynaha Soomaaliland ee uu ku marayo gobollada Bari iyagoo ka faalloonaya ayay sheegeen haddii qashir lagu soo rido inay qabsanayaan Burco, waxaana tusaale u ah sidii ay Laascaanood ula wareegeen inay meel walba u qabsanayaan. Xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka lad haystaan ayaa ku xidhay shuruudo ay ka mid yihiin 2 gobol inay la yimaadaan si loogu aqoonsado maamul gaar ah oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya hoostaga. Liminta oo cuncunaysa iyo maamul goboleed Soomaaliya hoostaga oo u laacaya ayaa ah mid ku dhiirigelinaysa inay qaadaan tallaabo kasta, iyadoo oo qorshe dagaal inay sameeyaan iyo inay weerar qaadaan ay fududdahay, balse sida ay Libin uga gaadhaan tii Laascaanood la mida ayaa adag, waxaana ay ku noqon kartaa waxbadso waxbeel bay dhashaa.